waxaan sheegayaa maanta dhacdadan lagu xidhay maanta anigu waa la xidhay odhan maayo maanta waa xorriyadiisii helay dhammaanba gadabuursi way wada xidhan yihiin way xidhan yihiin waa dad maxbuusiina fikirkoogu way xidhan yahay gacmahoogu way xidhan yihiin maskaxdoodu way xidhan tahay taas waa run ka ugu rooni waa ka $100 la siiyee boqolka dollar addoonka lagaga dhigto waa addoomo waa alxamdulillah waa nasiibkeen nin baan meesha isdhigun baa lagu maadartay halba meesha isdhigtun baa lagu gowracaa innagaa isdhignay halkaa inaa dadkeenna ehlu sharafka ehlu karaamadaasa laynoogu hor xidho waxaa la wixii suldaanku yidhi ma jire cashe dhaweysir jiray aduu qabtaa lagu xidho uu yidhi waar dhulkiina ilaashada waxaan leenahay maanta waan halka ka cadaynaya afrika waxay xorowday dhowr iyo kontonkii bay bilowday xorriyadda xorriyadnimada horteed markii gumaysigu joogay hal tuug oo qudhaata afrika jiri jiray tuuggaasi tuugga abanbuu ahaayo wuxuu xadi jiray jeebka dadka tuugga caadiga ah la yidhaah jeebka dadku xadi jiray shamdadu wuu xadi jiray aqaladu u dhici jiray qof qudhaatu wax yeeli jiray afrika markay xorowday waxaa ku soo biiray tuug siyaasi la yidhaah tuuggaa siyaasigu wuu ka duwan yahay tuuggii aan naqanay caadiga ahaa waa tuug mustaqbalkaaga xadaya waa tuug dhulkaaga xadaya waa tuug caafimaadkaaga xadaya waa tuug waddooyinkaaga xadaya waa tuug waxbarashadaada xadaya iyo waxyaalo badan oo dhan iyo xadaya maxay ku kala duwan yihiin waa tuuggii hore caadiga ahaa waad ishkateyn kartaa booliiskaa kula doodooni qaar ood ku samri kani booliiskii iyo maxkamadii isagoo wato ilaalinayaan waana tuug waxaanu sheegayay dadka baadiyaha jooga wallaahi baan ku dhaartay somalilan markaan ka hadlayo afartii magaalo u waaweynaa jagooyinkii ingiriiska ka hadhay iyo kuwii siyaad barra ka hadhay waa soo dhammaynay buurihii reer baadiyuhu degayeen inaan dilaalaan dadka iyaga magaaladu maanta isku laynaynaa oon isku haysanaa haddaad cisho weydiin dadkii nii ilaahay dhigay ee qarni qarni dhigayow buuraha baan maanta isku haynaa kaka hadlana lagu xidhayaa waxaan leeyahay buurihiina ilaashada dadka reer baadiyaha ah ee xamasta iyo dhalinyarta ku nool dhulkaasi dhulkooga ha ilaashadaan waxyaalo cusub baa soo socdee in somalilan hadday nabad helayso ninkay nabadda siiyo waa aniga anigu shaksi ahaan musacar markaas ka soo qaado nabadda somalilan waxaynu sameeyey ninu sameeyey ma jiro waad ogtiino caadda marka laga soo hadal qaado waa magaalo caasimad oon anigu khaas ahaan u degi jiray ahayd madaxweynaha muuse bixi faamiligiisa haysta maanta beerahaygii bay maalaan dhulkaygii bay haystaan jagooyinkaygii bay degeen aqalladaydii bay galaan nabadgelyada somalilan la sheegayaan ugu dulqaadanay dulinimana way igu tahay waama waxaa wax ka badan baa sabiin lahay kii lama soo xidhayo haddaan dacwoodo laygama qaadayo hay-adaha loo soo diraa way beeraan hay-adan waxaan sheegana dhulkaa dib dambe maaliyad yo inuu gelin safaarada oo dhanna warqadaan dhiganin ina maal gelin waa dhul la isku haysto waa dhul dadkii lahaa laga tirtiray oy dadkani qaateen war waxaa wax ka badan somalilan uu sabiin lahayn annagu ma garanayne nabadgelyada ninkii caanaha ku maalayo uu duminayo annagu haddii loo ka tashanayna natiijadii safarkii madaxweyne ku-xigeenka uu ku yimid shalay toole gobolkan awdal khaasatan magaalada boorama waxay ku soo gabagabowday canaan ugu jeediyey maayirka degmada boorama iyo xadhigga suldaan abshir oo ahaa meeshii uu socday ee kolkii horeba fikirkiisa uu ku dhammaanayay bay ahayd arrinkaasay kusoo gabagaboobay socdaalkii madaxweyne ku-xigeenka shalay boorama uu yimidna aad iyo aad baad u mahadsantiin arrinkaas runtii wuxuu nagu noqday arrin aan noo cuntamayn suldaanku de kulley hadallo waxa weeyaan maxay ahayd dee tabasha iyo dhaliil intaba wuu sheegay laakiin waxa weeye somalilan dee saan uga barannay annagu ninka dhaliisha u sheegaa inuu nin wanaag u sheegay yahay ayaaban dee moodaynay laakiin ninka dhaliisheeda u sheegaa nin wuxuu noqday dee duminaya oo baabi'inaya marka waxa weeyaan waxaan aanu ku baaqaynaa oo waxa weeyaan aad iyo aad cod dheer iyo codkii aanba ugu baaqaynaa
إن سلطانك حرية ديسي لو سعليه صابتو أه إمك إنها دنبي دي دنبي وقلي دنبي وسلطانك وقلي أو هينا أنا ومت ما هينا وحنا دليش هين دليش لو حكي من إيسا ده سلطانك مركز دليل ديسي حريره هو ده تاجنته مركو شعب كيسي ولاركيو وحيابها منطقة نايمة أنت كتيرة دين وحوي عن حياة ودا مركي هذا الذي سي يوم منطقة نايمة دولة دي سامي وكلها وكده حوي هدور دليل السلطة وحوي عن وحنا يبلون تبلا بار موسى ساك وحنا نقول حريه ولا نقول جد السلطة كيجي السلطة نبش المحمد دعالة ومصير كيجي وحلا حري ومصير كيجي وحوي عن سومال لأن بتقولي ده موسى بيحي إنه كم مسؤول يوم ماضي الشعب كا كم مسؤول هذا نو اللي بحه فدي سقلوية لا أننا قال نبتقلي هذا إلى عشرنا ما أنت عطيه مرة صينا صلاة الدين تي يو وحويا هل كي مصير كي وجود بيسي إن الله حراه مرة صو وحويا وحلا طل قاعدة كرمها هدي لبيت لبيت ما كسا عضاد الصوص عضاد السودان كحلية دي سلوس علو وينا وحكر دعنا نقول ما قرنا دان هاي دليل تبلها باور موسى يو دمان ومدوينا هكون القبل كنا وضل وحويان وحويان وح حكومتني وح حكومتي هو ركح شون جلين ما قرنا إنه دكتاتوري وحويان دكتاتوري ما وضع قبضة ده ويش لقح شون جلين بيتنا كنا قمصا وحويان أضيع حرية دي السودان كل سوء علم وعي أننا ما تا هذا النومي قال واحد حرية دي سدي السودان سؤالنا واحد نشيء قلنا وحاس السعودية ما تا مصير كي أمضى هنا لنقول حدا للدنيا دي حرية دي سدك دجال لوجي سوء علم وعي وحي كدعاء نبتقلي الدروي حي على كدعاء حكومة ده كمسؤول